بسم الله الرحمن الرحيم داود ايال هدا خدك سيتوس وحا ugu jira wariye Cabdirus Macruuf oo kamida wariyasha ku sugan deegaanada muxuu hayday in la sheegay in ciidamo ka tirsan in ka amar qaata taliye Cabdimadoobe ay maanta soo galeen in bal Cabdirus oo bal loo faahfaahin maanta wararkaasi ayaa baraha bulshada lagu faafiyay adiga deegaankii ku sugan deegaankuna xageebo habal bulshada u faafaahin وسو أنا ضد ما سنت وري محمد تجلان هذا نور وهاي كل ساعات يودن بيجي وحبرا حلو في بشدة هاي ستي ورقة شيء جيا هنا يديكان كدوبلة سو كارين إذا ما كس أمر قاطع دي مدوبي أو إذا مر كاسي تجني كوتا لكن كل ورقة سي وور بين أبورا وإذا ما تجني كاو أجاز سو كارين مجرم قيل القصو كعتمد ديكان كبو عمي يطلع aya waxay soo gaareen deegaanka Dugubli isla markaasi iyo deegaanashaas isla markaasi iyagu doonayay inay eelkaasi ka cabaan isla markaa waxa isla kulmay odayaasha deegaanka ee beesha dhulmaante iyo odayaasha deegaanka beesha Saad Yuris jir Saad Suuday ayaa deegaankaasi ay ku dhaxmaray labada beelood odayaashooda muxgaradkooda waxana ay odayaashaasi wateen baabuur shan gaari oo baraa booda sida la xaqiijinayo isla markaas waxay isla qaateen in ceelka Dugubli ay ka cabaan geelasha kasoo kicitimay deegaanka Booxame iyo Taleex waa ay leedahay beesha dhulmaante waan gartay marka Cabdirusow in wax la leeyahay ciidan hubaysan bay ahaayeen raggaasi ma hubaysnaayeen oo wax huba deegaankaasi ma la soo galeen mise waxay ahaayeen muxuu ayda odayaal u socda si geela u waraabin lahaayeen ma jiraan wax suba ama wax ciidan oo tignika oo deegaanka soo gaaray waxay ahaayeen dad rayida dad halkaas soo gaaray ama oday dhaqameed ayaa geelashaas wadiyay qaar ka mid ah dhaqameedka beelaha dhulmaante oo markaasi baabuurta baraa booska ay watay isla markaasi waxa halkaas ku qaabilay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ee beesha Saad Yuris oo deegaan ahaan ay labadan beelood isku dhow yihiin islaalkaasi waxay isla qaateen in geelasha halka ka soo kicintimay ee beesha dhulmaanta ay leedahay ay soo gaari deegaanka Dugubli oo halkaasi inta uu ku sugan yahay ceelkaasi uu ka cabo in wax ciidan oo Soomaaliland oo halkaasi ku sugan ma jiraan wax ciidan oo Soomaaliland oo deegaanka iminka Dugubli ama Darawe ku sugan ma jiraan ciidanka Soomaaliland wuxuu joogaa ceel isay halka uu sakayso waan gartay marka iyadoo colaad taagan tahay oo muxuu hayday xaaladda ka taagan la socoto wadankii in muxuu hayday halkaasi ay muxuu hayday yimaadaan oo dadka deegaanka ku qaabilaan sidee bay u muuqataa balka waran ilaa haddana ma ku sugan yihiin kollee dadka deegaanka labadan beelood meesha geela iyo meeshan iminka meesha deegaanka degta waa laba beelood kollee oo deegaan ahaan deegaan wadaaga iyo suudin oo markaas xoolahoodu wada daaqaan kolay dee marar kara horta iyadoo colaado jirto marar badanna way dhacday in colaado ay dhacaan abaaro iyo biyola-aan oo deegaanba deegaan u guuro haddana kolay dee labada beelood dhuqaashooda ayaa halkaas ku kulmay oo iska arkay geelashaan waxaa la isla qaatay kolay in ceelkaasi ka cabaan inta ay ku sii sugnaan doonaan kolay ciidamada ma sheegin oo ma xaqiijin ma caddayn laakiin kala imika waa labada bilo labada taraf saas isla haateen marka imika ma ku sugan yihiin oo maxay mise magaaladii markay ka waraabiyeen bay ka baxeen ila imika kala waa ku sugan yihiin baa la leeyahay oo geelashii kala markay deeceen kala deegaanka way soo gaareen laakiin warar cad ma sheegayaan ila imika inay joogaan oo geelashaas halka ku sugan yihiin kala laakiin sa imika maanta waxa la isla qaateen ay cabaan laakiin dadka qaar ee baraha bulshada ku faafiyay in muxuu ayday ciidamada yimaadeen oo ciidamada magaaladii qabsadeen bal warkaasi adigu waxa tay wariyay ku sugnaa aagagaasi bal ka waran warka sheegaya in ciidamada tignika oo ka socda Fatima State inay deegaanka Dugubli ama ay soo galeen deegaanka Dhuxulaale waxba kama jiraan ma warar ku teena wax ka jira ma jiraan laakiin geelaasi uu soo gaaray goobta uuna ka cabay ceelka laakiin wararka tignikada iyo ciidamada waa waran waxba waa war wax kama jiraana ana tiglanow bal xaaladda guud ee deegaanka bal sife markaad eegto muxuu hayday xaaladaha taagan kulli xaaladda deegaanka waqti xaadirkan deegaanka wax dhibaato ay kama taagna
واحد يبقى طا الله شيخو يمكن تاجر الجيران كمجران ان قيل هذا ماش سوق قاري بيش ناس ايلي هاي مو يعني واحد جيران كمجرا يو واحد تكنيكا يو يمكن تبقى تكت تاجر اي نو شيخنا مجران هذه أبدا ما حصلت هاي طاولة يالكاس وحوها عيد روس معروف أو كم يدور رياشة كسوغن ديغان نظام قبل هذا بريق الصومالي لان وسيت سوى سنوكو الرمي هذه أبدا ما حصلت عيد روس معروف أو madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadaa hagaalaan gal uu ku soo dhex gelayo siyaasadda Soomaaliland iyadoo xubno u dhawaan ugu yeeray magaalada Jabuuti ay ka soo dhex muuqdeen xisbiga mucaaradka ah ee wadani hadaba maxaynu ka ogaan karnaa kulanka dhexmaray wasiirkii hore ee Gaashaandhigga ee Soomaaliland caateeyay iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani muxuu sayahay kulankaasi ujeedkiisa warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa kadib heshiiskii Soomaaliland ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay wada galeen ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaasi oo salka ku haya maslaxadda dhaqaale iyo ta siyaasadeed ee uu ilaashanayo waddanka Jabuuti iyo sida uu doonayo Soomaaliland inay helin maalgashiyo iyo aqoonsi caalami ah Geelle ayaa sameynayay dadaallo diblomaasiyadeed oo daah dabadiisa ah kuwaas oo dhamaantood uu guuldarro kala kulmay waxana uu taageero ugu muujinayay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud hase yeeshee haatan waxa uu bedelay qorshihiisii isaga oo galaangal ka sameynaya gudaha Soomaaliland dhinaca siyaasadda madama oo doorasho ay ku soo fool leedahay sanadkan aynu ku guda jirnay 2024 dhawaan ayay ahayd markii uu yeeray xubno siyaasiyiin iyo madax dhaqameed isugu jira kuwaasi oo ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi aan la dhacsanayn qaabka ay waddanka ku hagaayso xubnahaasina waxa ka mid ahaa uqaal ka soo jeeda deegaamada mucaaradka iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada galbeedka ee Soomaaliland waxana kulamo ka dhacay magaalada Jabuuti sida ila wareedyo hoose ay u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqaha la iskula soo qaaday sidii jabhad looga aasaasi lahaa iyo kacdoono gobollada galbeedka ee Soomaaliland kuwaasi oo ka soo horjeeda heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya balse qorshahaasi oo ay u arki waayeen waqtigan xaadirka ah inuu suurtagal yahay ayaa waxay uga agbedesheen inay sameeyaan galaangal siyaasadeed oo xisbiyada mucaaradka la yeeshaan Gaashaanbuur madaxweyne Geelle ayaana go'aankiisu waxa uu yahay sidii uu ula dareeri lahaa madaxweynaha talada Soomaaliland haya ee Muuse Biixi Cabdi kaasi oo qorshihiisu yahay sidii uu xisbiga wadani talada Soomaaliland u qaban lahaa doorashada fudud ee nagu soo haysa ee loo madlan yahay sanadkan iyadoo uu qorshahaasi hoggaaminayo wasiir dhowaan iscasiley kaasi oo lagu magacaabo Cabdiqani Caateeye kana soo jeeda deegaamada galbeedka Soomaaliland Mustar Caateeye oo sida ujeedihii siyaasadeed ee Geelle uu Soomaaliland siyaasadeeda isbeddelka ugu sameyn lahaa ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxana kulankaasi qayb ka ahaa uqaal deegaamada mucaaradka ka soo jeeda kuwaasi oo dhawaan Jabuuti looga yeeray is-aragan ayaa lagu lafagurayay sidii ay mas'uuliyiintani ugu biiri lahaayeen xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo sidii loo dardar gelin lahaa qorshaha uu xambaarsan yahay Mustar Caateeye ee Geelle uu dabada ka riixayo inkastoo aanay ka soo horjeesan mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga wadani heshiiska Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi ayaa haddana tan iyo 2017-kii waxa ay u soo xusul duubayeen sidii ay ula wareegi lahaayeen talada wadanka tanina waa sababta keenaysa cid kasta oo ka soo horjeeda xukuumadda haatan talada haysa inay garab iyo Gaashaanbuur la yeeshaan wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.